e in badan ay sheegaysa hay-adda nabadsugidda in tallaabooyin ay ka qaaday muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaamaxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya iyo madaxweynihii isaga ka horeeyey sheekh shariif sheekh axmed oo haddana isagana ah xildhibaan ka tirsan baarlabaanka soomaaliya labadooda waa xildhibano waxa ay wajahayaan culays xooggan weerarkii iswael ka dhacayna waxa uu ku noqday shabad labadan madaxweyne la dul saaray labada madaxweyne waxay ka soo hor jeedaan daawade dastuurka la dhammaystirayo iyo hanaanka xasan sheekh maxamuud uu wax ku wado waana isla ognahay taasi xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya meesha la weeraray iyo guriga uu ka degan yahay muqdisho ee villa soomaaliya aad bay isuu dhow yihiin marka daawade waxaa la leeyahay sheekh shariif sheekh axmed iyo maxamed cabdulaahi farmaajo qori iyo qiy ciisa waa laysla tuuraa haddii aan muqdisho laga saarin oo dibadahaas aysan dowladda ka soo mucaaradin macquul ma ah in muqdisho a nabadsi aaa adaogeed farmaaja araxkeena lahadhe hari ayaalagu soo diray ilo ka tirsan hay-ada nabadsugida sirdoonka qaranka soomaalia ayaana la wadaagay in baaritaan lagu samayn doono dhaqdhaqaaqooda farmaajo sheek shariif oo aad looga shkiy in alhabaab a wadaaeliie harif shee axmed waa nin qunyar socod a reer muqdishon aad ay u yaqaanaan waanin soo jabhadeeyey farmaajo xaggaasba noo dhig sheekh shariif sheekh axmed waa nin reer muqdisho ah oo dadka muqdisho leh ka mid ah marka waxa laisweydiinaya waxay tahay sheekh shariif ma farmaajo dartiis ayaa loo beegsanayaa misle sheekh shariif meel kale ayaa laga arkayaa waa su-aal kale oo taagan oo jawaab aan loo haynin mxamed abdullaahi farmaajo waa laleeyahay boorsadii uu u waday ninkan saaxiibada ay yihiin eedhuux xasan dhuux in lagu magacaabaan jeclahay نكاس بورسيز غرحي ايا كجير ايا لليح كنتن مليون دولار ايا كجير تي او فرماجو وقو تالا غالي امنيق مقدشو انو قلق القو جليو سزا فرماجو انت او جوجو جوغو نباد منو قانيس اي رهدين دمو جديد يا تاقيري دا, اه دا وده محمد عبدالله فرماجو مدحمين قرن ايو سو نقضي عاسمة دا امد الصوماليهدنا ارتا مركا الهي لقبقو وا صومالي وا قبيل كستو صومالي ايات كيليسا مغالي دا مقدشو

sidaa daraaddeed isagaa qaraxyadan keenay ama aku dhasho nayrobi ama ku dasha waaberi ama ku dhasha karane maamed abdlahi farmaajo inta uu jooga magaalada muqdishonabad ma noqonas ayleeyi cabsida laqaba waataamarka in sidii dhacday farmaajo xiligiisii cabdiramaan bdishakuur loo weeraray oo mirinayo loo weeraray oo meelokale la weeraray in la weeraro farmaajo iyosheekh sariif wa arkidoontaan hadii xaalada aysan waxba iska badelin ee daawade waad arki doontaan qaabka ay wax ku socdaan indhihii ayaadku arki dntaan qaaba a wa ku socdaadaawade dadka soomaaliyeed qaybahooda kala duwan isha ayay ku hayaan magaaadaqdisho wa ka d aar ayaale adbdahi farmaajo isaga soo bax magaalada mqdio magaalada mqdio iligadragaaaar aaleeyiiin ninkan buur ayuu ku tiirsanya heharif amed ayaa saaiib laah oo reer muqdisho aiagaaarif ayaaawood cidan heli karasidaadaraadeed maxamed cabdulaahi farmaajo meel uu uga socdo magaalada muqdisho ma jirto haddaba haddii ay dhacdo ilaahay kama dhigo hadii la weeraro mamed bduahi farmaajo maaa dhici kara magaalada muqdisho fariinta uu ka diray mxamedcabdulaahi farmaajo waxay ahayd in xasan sheekh maxamuud dowladii hal reer uu kusoo koobay oo reerkiisa ah dastuurkiina uu kusoo koobay taladiisa iyo inta ag fadhisa oo saamiledii siyaasaa aan waba laga siinin qabiiladii soomaaliyeed ee garowan garbatuul lagu casuumay aan waba laga siinin dastuurka iy wagabedelkiisa sidaa daraadeedna uu u muuqdo in xiligan xasan sheekh maxamuud uu siyaasada ku fashilma xaan eekh maxamuud marka uu aamusan yahay daawade xiliganoo kalena maba hadlaba laakiin hadalka farmaajo uu tuuray dadka farmaajo kasoo horjeed wa yhaadeen oo anoo cadaatay magaaada muqdisho in lagu kala guuri doono oo amni daro ay soo socoto

لكن فرماجو وكدع إرجاسي صوب توأ قبيل إنه بكهد لما أهم مدحينا قرن وها ذاك قرن ماذا يمد ماذا يين قبيل لجبحه أي أيه كجع لعين مرك فرماجو إرجاس نابع يوجي استي لكن إرجاس ذاك أسرع كسر هرجد وحيوف السيران إن حم عبد الله فرماجو ويرق كأبابلة يو مجال مقدسه لجونا كلا تجدونه هذا بدأ وذا لين عكلي تليها نبتسقدي سردون كقرن كمعد محمد سلاط دليل بدن أيوه جهيا weerarka ka dhacay magaalada muqdisho markaan fiirino isaga iyo maclimahdii ayay marka hore hooyy aaba leedahay sababto ah iyaga ayaa ammaankii haya booliiskii iyo nabad sugidii meel walbana jagboyntiga ciilnimadooda ayaa jooga daljirka dahsoon qofka tegay ayaa tegey ilaa iyo madaxtooyada dhibka ay ka maraan xildhibaanada maraya wadada iyo wasiirada maraya iyo madaxda kale dowladda ka tirsan ee maraya ee la joojinay rd hoos dhigay e baawurkooda la baaay saaw o awd o wejigiisla gara o a haysanmamars a qof shacab a adigoo lugeyn mesa ma mari karno gu dambeysay lama mari karo waa lagu istaajinaya suaal lagu weydiinaa suaasa lagu weydiiyowaa inaad ka jawaabta waa in dar aagacantahaataag adaa n waaacidamada هدي صح ويا هاي أكثر أكتر سنة أما مالك لا أصعب طبعا مقاحي ماشي كنت على أكش قيسو أكش قيسو مدحتوي ذا لحدي ذا قيبة كم إذا أما ضد ماشي إيري ذا مدحتوي ذا دجن أب أش قيسو أهوري ربوت كذا هاي ووالقول الصعداء هذا هو ضد إنك الوالق في رنا مال مركز شعب أي سنة أمريكا رين أو مدح ذي الدولة ده حتى قاركود لو قدي بعير مع قارئ يلاقي أو مدح صر صرقة قاركود لقوا له دبا ada nen ne sidee marka mahad salaad u ku ogaan way in weerarkan u soo socdo sidese lagu soo daayay jakbontyada nabadsugida su-aa ayaa dul saaran dhinaca booliiska gobolka banaadirna su-a ayaa dul saara waxaana mahad l agu dhaliilayaa inuu bilaabay olole xoogan oo ku doona inuu ku noqdo madaxweynaha maamulka galmudug sidaa daraadeed mahad maxamed alaad waxa u muudaa in arintan baarlamaanka a ugu yeeri karaa itaa suaala weydiin aaba mt ala vill rsadma l ber wa noondoonta vila hargey ber dambea aiiwaaa y madasg gl had aia aa daawad cabsida jirtwaysiogalaamaha dawladana waay u baahanyi dib habe ooga ababta rag waaa fududen kara rag udud maa rag fudud ma noqon karaan dad al-shabaab ah oo dawlada ka tirsan oo la og yahay hadii ayyihiin waa laga aamusi doonaa dad al-shabaab ah oo dawlada hadda kamid noqday hadii ayyihiin waa la ogaandoonaa dad dowlada kamid ahaa oo al-habaab hadda uun xiriir la samyt dy waa laogaandonatnabad sugida way samayn doontaa falanqayn iyo baaritaanlaakiin sida a wax u socdaan amniga muqdisho hadii sidan loogasii aamuso weerarkan qatar weyn ayaa jirta reer muqdisho nafti ayaa kusoo laabatay waa sheekadii ahayd rasal wasaaraha tc tartiib aya nafta ugu soo laabanaysaa reer muqdisho qaraxyadii tirada badnaa way ka reysteen alamduila ad ina ka reystaan waa rajeynana laakiin waxaa dhacay alay sral ka dhacay daawade ama farmaajo ha lagu eedeeyo ama sheekh shariif lagu eedeo ama mahad salaada lagu eedeeyo ama maclimahda lagu eedeye mas-uuliyadeeda in qof ay aadat waa asab oo waliba shacabka loo soo bandhigo baaritaanka la sameeyo farmaajo duyaa lasoo qabto rlasoo qabto maaidalasoo abto almad duyalasoo qabto oo acabka li looga dhigo makamad oo baritaanad laga digo olawada akoaaba wsdaanaala arayado lalaa gudi ayaaloo saara artan baritaan ayalagu samana kadibna meesa looga haro oo wax baaritaa yado la samanaala arkin baritaanaa meesa lagu brbryadaaba gudi maqaso somaalia ka heeadaas waaisu dhamaata gudi wax soo saarayo oo nin madax ah oo arinta a ku cadaata tegi kara hacaba dhi a nikaa qaraxa eena maji ara reer muqdisho laa badbaadiyo daawad xaan sheeh maamuud talaaboyn aadi doonaa arii io farmaajona halis badan aya ku jiraa daawad sida aalada noqon doonta ilaabaa og waan u dacaynna reer muqdisho in ilaa dhibaatada ka dulqaado dad ugu badan ee sodonkii sano aynu ka soo gudubnay dhibaato ay ku dhacday waa reer muqdisho inta dhimatay iyo inta dhaawaca ilaaho a caafiyo inta dhaawaca inta dhimatay ilah naxariisto waa bil ramadaan aan u wada daceyno dhammaan ummadda soomaaliyeed ee dhibaatada ku jirta iyo muslimiinta dunidaba muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno nabad gelyo